waxaan kali halkan ka sheegaynaa in haddaan nahay duqaydii waxaanu ku baaqaynaa cid kastaaba hadalka inta xanafta leh iyo inta hawli ku jirto inay ka joojiso. In badan baan dhegaysanay khilaafaadka iyo hadalka kolka duleedku yimiday, annaguna waan sare joognaa, waan soo soconnaa, doon keliya aynu wada saarannahay, waa naftaadeennaa nidaha jabin weeyey. Madax dhaqameedka gobolka Awdalo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Borama ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadleen muranka siyaasadeed oo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda xisbiga kulmiye. Waxayna fariimo kala duwan u direen labada dhinac ee isku haya siyaasadda Soomaaliland, iyagoona ugu baaqay in inta laga gaadhayo goboldhigga xalinta murankaasi ay joojiyaan hadallada xanafta leh la isku marinayo warbaahinta. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal oo ah hogaamiyaha beelaha direed oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay: marka kale Ilaahay waxaan ka baryaynaa in abaarahan caamka ay umadda caamaysay, hadday dad iyo dunyaba tahay, in Ilaahay naga soo jabiyo. Ayaan Ilaahay ka baryaynaa cirka ayna dul joogana Ilaahay noo shubako, dhulka maashayo barwaaqaysan Allah inooga dhigo. Inta haddaan ka tagno fadhigaygan hadda halkan waxa weeye aan hadda soo fadhiisanay waxa weeye waa arrin guddi ama duqaydii galbeedkuma ay saddex maalmood dambeysaba ay fadhiday. Marka waxa weeye ay kana fadhiisatay howlahan maanta ka jira dalka ee arrintan isfahamlaaga xagga doorashooyinka iyo umuuraha. Marka waxa weeye waxaan kali halkan ka sheegaynaa in haddaan nahay duqaydii halkan maanta shirka ku qabatay Hudhaal Hardoor, waxaan ku baaqaynaa cid kastaaba hadalka inta xanafta leh iyo inta hawli ku jirto inay ka joojiso. Waxaan ku baaqaynaa hadday xukuumadda tahay iyo hadday hoggaanka xisbiyada mucaaradka tahayba iyo hadday bulshada kale eeg tahay magaranaysaa haddii la odhanayo ee magaranaysaa ee reer Soomaaliland ee danaynaya howlahan ku jira ama xilba ka saaran yihiin, waxa weeye waxaan codsanaynaa nin xumeeya inuu hadal, nin wanaajsan nin xumeeya inuu hadal baan codsanaynaa. Waxa kale oo aan ka sheegaynaa inaan halkan kaga soo bixi doono wafdi ballaaran oo runtii qadiyada ayada u socda oo caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya Hargeysa iman doona haddii Ilaahay yidhaahdo aanu ku soo baxayno oo ku soo socono in hawsha iyada wixii arrin nagaga beegan inaan wax ka qabanno haddii la yidhaahdo axadda subaxnimadana aanu Hargeysa galayno Jimcaha iyo Sabtida halkan aan ka tawaabsho ka soo bixi doono haddii la yidhaahdo. Duqeyda kale ee salaadiinta culimada leh ee howlaan gacanta ku haysa ku jirtay ee ama ku maganaysa hawsha ku jirtayna waxaan u sheegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan anaguna soo socono inaan isku wada nibaadno oo inteena magaranaysaayay howlaha ku jirtay ee ama baaqiyada ridaysa ama magaranaysaa ama culimaha ta ama salaadin dhaqan ahaatee in la isku yimaado haddii Ilaahay yidhaahdo oo waxa weeye haddii la yidhaahdo halkaa laga soo saaro wixii guddiya halkaa ka soo bixi doonaan haddii la yidhaahdo. Taana waan u sii sheegaynaa, waxaan saacadeena u soo fadhiisanay maanta inaan haddii Ilaahay yidhaahdo aanu soo dhaqaaqnay wixii nagaga beegana aan qaban doono biidmilaahi kariim annaga iyo ciddii nala mid ahe Jamhuuriyadda Soomaaliland ka tashay. Intaasi kadibna Suldaan Abshir iyo Suldaan Baade oo hadalkaysiga kala dambeeyey ayaa waxay sheegeen: waa intaa Suldaanku sheegay, waayadii hore dhulku libaax lahaa, libaaxu markuu soo ceeyo odayguna golaha u hurdo, kolayndhuhu isku qaban jiray u yar seexan jiray, kolba cidiisu markay soo dhowaad duleedka markay timaado day u sare kici jiray. In badan baan dhegaysanay khilaafaadka iyo hadalka kolka duleedku yimiday, annaguna waan sare joognaa, waan soo soconnaa, doon keliya aynu wada saarannahay, waa naftaadeennaa nidaha jabin weeyey. Marka hore waxaan u mahadnaqanaa cid kasta oo arrinka masaalixadeeda ku jirtay, culimmadu ugu horreyso, salaadiintu ku xigto, inta wax dhiba soo dhan ay ku jiraan. Waa sidaa Suldaanku sheegay, kulley si degdeg aan u imanannaa. Cid baan dee maaragtaa ayaan isku xidhan, rag baa dee halkaa jooga waaweyn oo muddo kara oo qaarkood imikaba wada hadallo. Halkaasaa dee la iskugu iman doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay maaragtaa nabad keeno. Waxaan leenaa inta ka horreysa nin waliba halka kaga beegan wanaaguna ha kaga shaqeeyo. Sida loo yidhi
سلادین تیگو هر سه و هدشی ما تبانی یه بدن ماله و هدیال ره دو این ارگیسو اد کست آد دنای نایس خلاف کال شگی ایتی گو هر نشست کسی دید نه آنود دگیسره اینو ادی دنای نایس این دویس دو نیسای این ارگیسو سقوط ماده ایلهایی دبکی وحی دان تو کجیرتو نمیاد گریه تو کجیرتو نمیل لوگس و ده جیستو اسکوگونه نماد نال که سه لواش هیچ آن روز آب بحنا از حدا ایله ایدم کی فالم ماله باهنم ماله بیر بیرین ماله سه سه نوبل لانا آن انتها دیر داشت آسی اون دیاره بد داد دیال را آن کوبل ما اینا ایله ایدم کی دکتر عصر اینا